luqadda Faransiiska waa luqad jecel oo ka tirsan qoyska luqadaha Indo-Yurub waxay ka soo farcameen Vulgar Latin ee boqortooyada Roomaanka. luqadda Faransiiska waxaa ku hadla in ka badan 300 milyan oo qof. luqadda Faransiiska waxay luqad rasmi u tahay 26 dal oo kala ah Belgium, Benin, Burundi, Cameroon, Canada, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Chad, Comoros, Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Djibouti, Equatorial Guinea, Faransa, Gabon, Guinea, Haiti, Ivory Coast, Luxembourg, Madagascar, Monaco, Rwanda, Senegal, Seychelles, Switzerland, Togo iyo Vanuatu. afka Faransiiska waa mid ka mid ah luqadaha juqraafi ahaan ugu baahsan adduunka. Faransiiska waa luqadda saddexaad ee loogu hadal badan yahay Midowga Yurub kadib Ingiriisi iyo Jarmal. luqadda Faransiiska waxaa ku hadla 19.71% dadweynaha Midowga Yurub iyo luqadda labaad ee ugu ballaaran marka laga reebo Ingiriisiga. inta badan dadka ku hadla afka Faransiiska waxay ku nool yihiin Afrika, halka ay tahay luqadda rasmiga ah ee 18 dal oo ku yaala Afrika. afka Faransiiska waa luqadda afraad ee loogu hadlo Mareykanka kadib Ingiriis, Isbaanish iyo Shiinaha. luqadda Faransiiska waxa uu ahaa luqadda rasmiga ah ee England muddo 300 sano ka hor. afka Faransiiska wuxuu saameyn ku yeeshay Ingiriisiga in ka badan luqadaha kale. ku dhawaad 30% ereyada Ingiriisiga ayaa asal ahaan ka soo jeeda Faransiiska. afka Faransiiska ereyga ugu dheer wuxuu leeyahay 25 xaraf. dadka aad ay ugu adag tahay ku dhawaaqista ereygaas. afka Faransiiska waa luqadda diblomaasiyadda. Faransiiska ayaa loo yaqaanay luqadda diblomaasiyadda dhaxalkaas oo soo taxana ilaa qarnigii 17 markii Faransiisku ahaa quwad caalami ah. xitaa maanta luqadda Faransiiska waa mid ka mid ah luqadaha rasmiga ah ee qaramada Midoobay, Midowga Yurub, NATO iyo Guddiga Olombikada Caalamiga ah. luqadda Faransiiska waa mid ka mid ah luqadaha ugu badan ee wax lagu barto adduunka, iyadoo malaayiin arday ah ay ku nool yihiin qaaradaha sida luqadaha rasmiga ah ee ka badan 25 dal iyo luqadda shaqada iyo ururada caalamiga ah ayaa ka dhigaysa doorashada ugu sareysa ardayda. ugu dambeyn, barnaamijkan luqadaha taxana ayuu noo ahaa doonaa. haddii aad ka hesho barnaamijkan, fadlan la wadaag asxaabtaada, share u dheh, hana ilaawin TikTok-na follow inaad soo dhahdo. mahadsanid.